gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa shaaciyay qaabka uu u qaybiyay qaraankii lacageed ee loogu talagalay in wax lagaga qabto dadka ay abaaruhu saameeyeen degmooyinka Garada Gaceelaf Weyn iyo degmada Ceer Gaabo ee gobolka Sanaag. Lacagtan abaaraha ee loogu talagalay ayaa ahayd $167,000, taasi oo dhowaan guddida abaaraha ee heer qaran ee uu hoggaamiyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ku wareejiyay barasaabka gobolka, isagoona guddoomiyuhu si daahfuran ugu qaybiyay degmooyinka saddexda ah ee gobolka Sanaag. Waxaan jeclahay inaan kelmad u mariyo guud ahaan bulshada gobol Sanaag, gaar ahaana maamulada degmooyinka Ceer Gaabo, degmada Calaf Weyn iyo degmada Garadag. Sida ka warqabtaan, waxaa deeq taakulaynta abaaraha ee heer qaran inaga soo gaadhay qadar lacageed oo dhan $176,000. Qadarka lacagta ah oo loo qorsheeyay in loogu sameeyo biyadhaamis dadka ay abaaruhu saameeyeen, annaga ugu mahadnaqaynaa cid walba gacan ka geysatay. Sidoo kale mahad gaara ku siinaynaa dowladda Soomaaliland inay u abaabulan tahay inay ku talagal ka yeelatay arrimaha abaaraha ee dadkeeda ku iman doona, qorshahana lagu sii daray miisaaniyadda heer qaran iyo wixii muxsiniin bixiyeen ee gaar ah ee lagu darayba. Ilaa maantana hay'ado caalami ah oo wax buuran oo la sheego soo kordhiyay aanay jirin, laakiin muhiimaddu tahay inay wixii Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ugu talagashay dadkeeda ay weli u waddo. Waxaa naga soo gaadhay deeq ahaan $167,000. Gobolka Baran oo degmada Dhahar iyo Baran ah iyada wixoodii gaar baa loogu reebay. Saddexda degmona annaguna gobol ahaan aan u sii qaybinay. Laba kelmadood baan rabaa inaan u sheego guddida abaaraha ee heer degmo. Annagoo guddoomiye ka guddida abaaraha ee heer gobol, saddexda degmo, xubin ka mid a guddida abaaraha ee heer degmo iyo guddoomiyaha degmada, waxaa looga baahan yahay marka uu ogaado cadadka lacageed ee uu haysto inuu qorshe u soo samaysto. Qorshahaasoo ku fadhiya inta booyadood ee lacag ahaanta uu isticmaalayo, lacagta inta booyadood ee uu isticmaalayo iyo week balaankeedii timekeedii leh specificationkaasuu soo gudbinayaa. Week balaankaasaanuna anaguna ku siinaynaa lacagta. Lacagta week balaanka lagu siiyana guddida heer gobol waxay dabagal iyo hubin iyo maxaan ku dhahdaa inay wixii ay soo qorteen si saxa u baxeen intaba ay ku dabagelaysaa guddiyada abaaraha ee heer degmo, iyagaana u xaq leh inay maxaan ku dhahdaa hubiyaan oo dabagalaan oo awood ahaanna u leh oo aanu heer gobolna awood ahaan u siinay. Guddida abaaraha heer gobol oo ka kooban laba isuduwe oo isuduwaha wasaaradda biyaha iyo isuduwaha qorsheynta iyo saddex ka tirsan culimaadiinka gobolka iyo anigoo chairman u ah, lixdaa xubnood baa ku ah dabagal qorshayaasha ay soo samaystaan. Sidoo kale degmana lacagta ma siin doono ilaa ay qorshaheeda ka keento inta lacagta sidana wax ugu qabsanayaa ah. Markaan ku horeysiiyay degmada Ceer Gaabo, 74% baan u qoondaynay, taasoo lacag ahaan noqonaysa $78,490. Degmada Ceer Gaabo leh waxaa laga rabaa qorshe hawleedkeedii ay biyadhaamis dadka ugu sameyn lahayd. Ceelaf Weyn 72% bay leedahay, lacag ahaanna dhan $17,770, taasoo iyadana sidaasi la mida laga doonayo qorshe hawleedkeedii. Garadag 22% bay leedahay, lacag ahaanna dhan $60,740, iyadana sidaasi la mida waa laga rabaa qorshe hawleedkeedii. $167,000 na loo dhiibay, sidaasaanu insha allahu isku dhaafinaynaa qorshe ahaan aanu ku shaacinaynaa. Lacagtan abaaraha loogu talagalay ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sii adkaanayso xaaladda dadka iyo dunyada ee deegaanada gobolka Sanaag, iyagoona dadku ay baahi weyn u qabaan dhinaca biyaha. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceer Gaabo.